maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa kormeer ku soo maray waddo 1 kiiloomitir ah oo laga binaynayo gudaha magaalada Arabsiyo isla markaana ay dhisayso dawladda hoose degmada Gabiley kormeerkan waxa maamulka Gabiley ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley maamulka degmada Arabsiyo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka Gabiley waxaan u tahay farxad weyn oo runtii aadna u nasiib badan aniga farxad gaaray tahay aniga waa gudoomiye gobolka in hawshii 3 sano la lahaa waa la dhagax dhigay maanta iyadoo socota bilowgeedii wadada 1 kiiloomitir inaan la kulmo anigana waxay tahay nasiib gudoomiyaha degmada Arabsiyo nasiib u tahay ana waxaynu u joognaa bilowga wadadan aynu ka sameeyno Arabsiyo waa wada rooga wadooyinka runtii dadkeenu arki jiray waxa wadooyinkii la isku dari jiray oo runtii wadooyin iska fududaha lacagtooduna fududay laakiin waa wador asfara oo noocaynu roogaynagu niraaya oo raandis leh dadani mahadnaqeeda Ilaahay baa ugu horeyn mahadle laakiin mahadnaqa wadadan waxa mar labaad aan uga mahad celeynaa golaha deegaanka gobolka Gabiley oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka iyo bareysabka oo runtii shaqo badan ka galay hawshan shacabka degmada Arabsiyo oo iyagu ka dareen celiyo wadadani ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa golaha deegaanka iyo dawladda Gabileyna oo bareysabka ku jirin waxaan leeyahay xildhibaano idinku ha qurux badnaanine tuulooyinka aad ka timaadeen ha qurux badnaadaan baad u fiicnaan lahayd tuulooyinka ka timaadeen ha qurux badnaadaan idinku ha qurux badnaanina وعبد الرزاق أحمد هيان الكعسي ستار تي في قبل كعقارني قبل